محكمدة قبل كامرو ده شيء حيا شكتين ما أنت واحد دم بيكوي ده إسلام أركاسين أي سي ديني سو سما فلع عبد الملك شيخ موسى علدان أو حبسية ده مجال ده هرجيسا كحرنا إن كبدن بقول ياه لحدر عشاء دم بيجاه أي كوي ده عبد الملك شيخ موسى علدان محكمدة قبل كامرو ده شيء وح ما أنت رفعان كقاعدة هي حيرلان أنت هالسمالي لا هذا بقى قريقان شمال مانديلا أو ها قريقان كودودي يي سما فلع عبد الملك شيخ موسى علدان ayaa ka hadlay dambiga ay maxkamadda gobolka Muradjeex ku weeydey samafalay Cabdi Malik Sheikh Muuse Aldan in xog macluumaad dheeri laga heelo in baaris dheeri iyo gudi baarisada culimada ku jirto uu la diro taasina wax dambiye ma ahayd waa cod si uu soo jeediyay madaxweynihiisa qaranka anaguna taas waxaanu cadeynay inay dambi ahayn wax fal dambiyeedo kale la Cabdi Malik aanu gelin waxa ku daraya maragyadii xafiiska xilaantu keenay dhamaan waxay ahaayeen daacwadii 2019 lagu xukumay isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen in kuu doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay waxaan cadeynay doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu kamid ahaayeen waxay qoraalo ka kooban iskuulka ka qoray kamid ahaayeen dhamaan intaas bayna ahaayeen daacwadii hore ee Cabdi Malik intii la sii daayay kadib inaan qoraalada ma noocaas ah aanu ku qorin dadka qaar bay weydiinay waxyaabaha imikaya bogiisa ku qoraya taasi aanu ma naqaano Cabdi Malik hadda wuxuu xiran yahay cid ku qoraysana ma hadda cudan cid xiriir la leh marka xukunkaas saas ku soo baxay aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan dacwada isku guuleysanay maxkamaduna ay saaka amartay in xurriyadiisa dib loogu celiyo waxaan isaga xunnahay iyadoo sharcigu dhigay qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo in xafiiska xeeraantu markii bay raacfaan qaatay oo ku dhawaaqeenay raacfaan qaateen isla markaana xurriyadiisa aanu wali wada helin Cabdi Malik ee uu sii xuran yahay taasi sharciyan waa arrin gafa sharciguna wuu mamnuucay waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayay markaba inuu albaabka ka baxo cidii kale dambi u haysataa raacfaanka iyadu inay tagto in isagoo xora uu dacwada dambe iska difaaco mar labaad waan ku celinayaa dhaqankaas waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadeystay in qofkii markaa raacfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo arrintaasi waanu cambaareyna waxa leena siduu sharcigu dhigayo ummadda Soomaalina sharcigay tahay inuu kala saaro nabadda inta badan lagu dhawaaqay la ilaalin nabadda hal la ilaaliyo waxa uu aasaasaa cadaaladda haddii aan cadaaladda jirin nabaddu si fudud bay u burburi kartaa waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdi Malik inuu xurriyadiisa helo in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ay sheegtay inay ku weydiin dambiyadii lagu soo yeedey isla markaana ay amartay in xurriyadiisa loo celiyo ma jirtaa imika damin aad ku soo deyn kartaan Cabdoon maadaama maxkamaddu gobolka Muradjeex fasaxday rafcana laga qaatay sharcigu taasi marka hore waan sheegay sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xiri karin wax allaale wuxuu diiday damaanadii lagu sii daayaana ma jirto laakiin damaanad lagu sii daayo waxa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagu aan damaanad lahayn faraha laga qaado wallahi waa dacwad labaad oo ilaa sidii maxkamaddii hore aan iska difaacnay aanu diyaar u nahay inaan iska difaacno waxaan imika ka sii hordhacayaana ma jirto laakiin waxaan rajaynayaa maxkamadda labaadna inay go'aankaas cadaaladeedu mari doonto waayo wad arkaysan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaalada raay xukumaan qiimaha ay kala leedahay saaka bura bulshada waa arkayseen ummada Soomaaliland oo dhami way soo dhaweynaysay magacaasna waxa leh saaka oo magacaas uu gaar yahay maxkamadda sii deysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayay waana arrin mar walba muujinaysa markasta go'aan noocaas soo baxo waa arrin soo celinaysa haybadii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa waayo ummada Soomaaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo haddii xeerarka lagu dhaqmo waayo waa wax dhiirigeliya in ummadu sharciga gacanteeda ku qaadato haddii se go'aan cadaaladeed la helo markasta waa jiritaanka qaranimada Soomaaliland ayay magac iyo maamuus u tahay waxaanay cadeyn u tahay halgankii dheeraa ummadda Soomaaliland u soo gashay inay xurriyadeeda dib u hesho qiimihii qayb ka mid ah inay haysato Axmed Saki Ibrahim Television CBA Hargeysa